kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ugu xidhan meel walbo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaanu hawadeeda kala nahay maalin wacan, intay maalin u tahay, intay habeen u tahayna habeenka idin wacnaado. Waxaanu ku eegaynaa muuqaalkan haddii ay buuina raalli ka noqdo war iminka ina soo gaaray oo ku saabsan xariga sameeya qurux mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah barta tiktokga dhowaan oo na xidhay 1 million followerska, islamarkaana ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed, indhowaalama ku sugnayd gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasina damaashaad iyo dalxiis u tagtay. Haddaba Sameeya Qurux ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay si aad baraha bulshada u qabsatay kadib markii la sheegay in lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa, ilaa iminkana ay ku jirto saldhigga mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Sameeya waxay ka mid ahayd gabdho halkaasi kusii qulqulaya dhowaanahanba, oo ay ka mid ahayd Shushu Cabdalla iyo gabdho reer Muqdisho, kuwaasi oo Hargeysa siyaabo kala duwan booqasho iyo damaashaadba u joogay. Si kastaba haatee, Sameeya Qurux ayaa la sheegayaa in xariggeeda uu imaanayo maalmo un kadib markii dib madaarka weyn ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa dib looga celiyey. Haddaba Mrs. Well, taasi oo iyadana musaafurinteeda hadalhayn badan ay ka dhalisay baraha bulshada, sidoo kalena si weyn ay u qabsatay social media, gaar ahaan aaladda TikTok-ga. Haddaba wax la iska weydinayaa bal xarigan tirada badan ee hablaha Soomaaliyeed ee Hargeysa ku jooga siyaabaha kala duwan, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kuwaasoo intooda badanna lagu xidhaya gudaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadka aad uga faallooda arrintan si dhowna ula socday macluumaadka iyo faahfaahinta ku aadan xariga gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi intooda badan ay xaqiijinayeen in arrintan ay sal ku hayso arrimo kala duwan oo dhowaanahanba laga dareemaya magaalada Hargeysa, taasoo ku aadan xarig siyaabo kala duwan loogu geysanayo gudaha magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaba dadka aad arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah Cali Aadan Muumin, oo Cali Aadan Muumin aan yiraahdo oo ka mid ah wariyaasha kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kaasi oo sheegay in isaga uu ka wareelay in xitaa jirdil ay la kulantay gabadhan Somaliland-na tallaabooyin aysan ogeyn ay qaadayaan, islamarkaana dhalinyaro qaab qabiil isugu xidhan oo deegaankaasi kasoo jeedo ay ka dambeeyeen buu leeyahay arrintan, oo si toos ay ugu lug leeyihiin xariga loo geysanay. Waxaa macquula uu leeyahay Soomaaliland inaysan waxba ka ogeyn xariga dhallinyaradan oo soo xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa qoraalkaasi sidaasi isna bartiisa oga hadlay xariga gabadhaasi Cali Aadan Muumin, mid ka mid ah wariyaasha kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan ayaa siyaabo kala duwan aad markaasi loogu falanqeynayay social media. Dadka qaar ka mid ah dadka social media isticmaala ee kasoo jeeda ama ku suganba magaalada Hargeysa ayaa waxa ay iyagu intooda badan sheegeen in xariga Sameeya Qurux uu salka ku haye kadib markii ciidamo booliisa oo roondo sameynayay ama howlo roondo ka waday gudaha magaalada Hargeysa ay xilli saqdhaxa ah ay kasoo kordhaceen dhalinyaro caweynaya oo ku sugnaa goob lagu caweeyo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo saqdhaxa ay ahayd sidaasina lagu xidhay xabsigana lagu taxaabay Sameeya Qurux. Waxaana haddaba qaar ka mid ah dadka arrimahan xaqiijiyay, qaarkood ay intaa ku dareen in dhallinyaradii Sameeya ay la socotay lala xidhay, in xorriyadooda ay dib u heleen, laakiinse Sameeya Qurux iyada weli xabsiga lagu sii hayo oo weli baaritaan arrinteeda lagu hayo. Waxaana ay u badan tahay ama u badnaan doontaa in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho. Haddaba dhowaan ay ahayd markii Mrs. Well lagu xidhay gudaha magaaladaasi Hargeysa, gaar ahaanna geegada caalamiga diyaaradaha ee Cigaal Airport oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay sheegteen saacado kooban halkaasi lagu hayay, su-aalo weydiinna lagu sameeyey. Waxa ay ka dhawaajisay in warqadda go-hoomka la yiraahdo ay iyadu kusoo socdaashay oo ay kusoo gashay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena waxyaabo badan ayaa la weydiiyey ay tiri, sida iyadu ay hadalka u dhigtay arrimo ku aadan taageerada ay u hayso madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Haddaba gabadhan Sameeya Qurux oo lagu tiriyay gabdhaha aadka u asluubta leh, islamarkaana asturan, sidoo kalena aanu wax siyaasad shuqul iyo shaqo ku lahayn, xariggeeda ayaa aad u qabsanaya social media.
سؤال ويدين آد ويحوغان أيها كسعو دا سوشيال ميديا هو كوكوتما حريقان آد كلولو حديدين أيها هبلها الصوماليات هل كسوكو سوغان وحين أغنى هاي إن سومالي لان أي إنتا دا بادن أي تاي مامول كاقو أن سومالي إنتا دا كالي وأي أميسان تاني أتهدال مدح بانان أو كوريات شوغو أما كوهولان سيدي اللو أقونسان لها أو اعتراف إيوهلي لهايين حسيا شو واحد شري أرين الدبلوماسية أما حق علاقاتك oo Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland ka dhaxeeyso iyo arimo badan oo siyaasad ay isku hayaan labadan dal waxana caadiyan caadi ka ah in magaalada Hargeysa in qofka ee siyaabaha kala duwan ugu soo socdaalayo magaaladaasi Hargeysa in la qaadayo passportkiisa laga eegayo sida caadiga oo inta badan garoomada diyaaradaha inta badan sharciyada ka jira ay qayb ka tahay in qofka baaritaan lagu sameeyo waxna laga ogaado xarig hadaba safarkiisa iyo waxa uu ku qotomay warqadihiisa hase yeeshee haddana waxa markaasi su'aalo badan abuureysa in la xidho qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo halkaas soo gaari karo maadaama ay tahay magaalada Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay ku dhaqan yihiin si kastaba ahaatee haddana dadka qaar ayaa aaminsan in arrintan salka ku hayso siyaasad halka dadka qaar ayaa aaminsan yihiin inay tahay arrin ay ka dambeeyaan hadaba kooxo kala duwan oo iyaguna siyaabo kala duwan uga dheedhinayo safarka dhalinyarada Soomaalida ay ku tagayaan magaalada Hargeysa ee Soomaaliland mise su'aal oo kamid ah gabdhaha aadka looga yaqaan social media ay dad badan ku xidhan yihiin dhawaan waxa ay si kulul uga hadashay siyaabaha looga soo celiyay magaaladaasi aan iraahdo Hargeysa waxaana arintan aad ugu dhaliilisay shaqaalaha airport-ka ee Ciigaal Airport ee magaalada Hargeysa iyada oo sidoo kalena arintan ku tilmaamtay mid markaasi aad u maldahan maadaama ay tiri dhalinyaradii kale la socday oo qaarkood xitaa aan wax baasaboor sidan oo siyaabo kale magaalada Hargeysa ku soo gaaray in loo ogolaaday in gudaha ay u galaan halka iyadu lagu xidhay oo dib loogu celiyay halkii ay awalba ka timid ee magaalada Muqdisho haddaba arrimahan ayaa iminka dhacaya xilli weli xiisadan ay ka taagan tahay weli qaybo ka mid ah dadka social media aad u adeegsado oo aad ugu ololeynayo in dhalinyaradaasi xorriyadooda dib ay u helaan Hargeysa iyo Soomaaliland waxaa ka jira maamul inta badan aad lagu tilmaamo in uu gacan bir ah ku qabto haddii aan qolan dadka social media ku xidhan dhalinyaro waxaa xusid mudan in markii suuqa weyn ee waheyn uu gubanayo in dhalinyaro wariyaal ay ku jiraan oo goobtaasi ku sugnaa oo siyaabo kala duwan u taminaya haddaba dabki ka kacay suuqaasi in qaarkood gudaha la dhigay si kastaba haatee waxaa caadi ah in markaasi maamulka Soomaaliland ka dhisan in xariga iyo arrimaha la midka ay inta badan ka jiraan oo laga soo tabiyo hasaate in waxa dad badan ay arimahan markaas soo aaday qarkood gabdhaha ay ka codsanayaan in safarkooda ay yareeyaan sidoo kale ay isku dayaan in siyaabo sax ah ay markaas ku soo gaaraan magaaladaasi Hargeysa.